Garoonka kubadda cagta ee Cabdalla Stadium ayaa bilihii u dambeeyay waxaa ka socday dubahbeyn ballaaran oo lagu dayactirayay garoonka, iyadoona 23-ka bishan ee maalinta Khamiista ku beegana uu ka furmi doono koobka horyaalada gobollada Soomaaliland, kaasoo ay ka qayb galayaan 12 kooxood oo ka kala yimi gobollada dalka isla markaana ah kooxaha horyaalka gobollada Soomaaliland. Cabdalla Stadium ayaa waxaa muddadaasi bilaha ah ka shaqeynayay guddida ciyaaraha ee gobolka Saaxil, maamulka degmada Berbere iyo gobolka Saaxil, waxaana garoonka loo dhameystiray gudahan adeegyadii looga baahnaa sida nalka iftiinka bixiya habeenkii, qolalka labiska ee ciyaartoydu, musqulihii, iyo waliba goobihii ay fadhiisanayeen ciyaartoyda labada kooxood ee ciyaaraya, iyo waliba fadhiyada madaxda daawashada ciyaaraha u yimi. Garoonka oo aan galabta booqday ayaa waxaan ugu tagay guddida ku hawlan shaqada garoonkaasi, kuwaasoo uu ka mid yahay isuduwaha wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha ee gobolka Saaxil, Shaafici Jaamac Aadan, iyo sidoo kale guddoomiyaha ciyaaraha fudud ee gobolka Saaxil iyo waliba xogayaha guddida ciyaaraha ee gobolka Saaxil. Ugu horeyna isuduwaha dhalinyarada iyo ciyaaraha ee gobolka Saaxil, Shaafici Jaamac Aadan, ayaa ka waramay koobka horyaalada Soomaaliland ee ka furmi doona garoonkan Maayar Cabdalla Stadium. Bismillaahir Rahmaanir Rahiim. Halkan maanta aan joognaa waa magaalada Berbere, khaasatan waa garoonka Cabdalla Stadium ee kubadda cagta ee Berbere. Muddooyinka ilaa 3 bilood waxaa ka socday garoonka shaqo, shaqo adag baa ka socotay. Waxaa ka socday garoonkan in dubulis dhan walba laga qabto. 3 biloodba galab iyo habeen iyo subaxba waa la imanayay, waana laga shaqaynayay. Waxaana shaqada si wada jira uga shaqaynayay xafiiska wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha gobolka Saaxil, xiriirka kubadda cagta, duqa degmada, bala saabka gobolka, iyo guddida horumarinta ciyaaraha. Waynu garanaynaa ama waynu ogeyn garoonka la siduu ah. Maantana waa garoonka Jamhuuriyadda Soomaaliland ama gobollada Soomaaliland ugu wanaagsan uguna qurux badan. Sidaasna number one-ka lagu siiyey, qarash badan baa loo huray, ilaa $100,000 lacag dhalow ayaa garoonka dabadiisa iyo gudihiisaba galay. Allahuma salli calaa Muhammad. Waayo waxaad nooga warataa isu duwe ciyaaraha lagu qaban doono horyaalada ee la sheegayo kooxaha ay ku saabsan yihiin inta kooxood ka qayb galaya. Waaye allahuma salli calaa Muhammad. Waaye haddaan dib ugu yaro noqdo garoonka maanta waxaa laala wax ka maqli ma jiro, wax walba loo dhammaystiray, layrkiibaa xataa loo la geliyey oo loo dhammaystiray. Waxaan ku soo dhaweynaynaa dhammaan gobollada Jamhuuriyadda Soomaaliland. Su-aashaadi aad weydiisay haddii aan dib ugu noqdo, waxaa wada ciyaaraya oo halkan ku kulmaya horyaalada Jamhuuriyadda Soomaaliland. Waa 12 kooxood oo ka kala socda 5 gobole waaweyn, Gabiilay iyo 6 gobole waaweyn, Gabiilay iyo Buhoolde ayay ka kala socdaan. Waa 12 kooxood. 12 kooxood, 3 kooxood waa ka socdaa Hargeysa, 2 kooxoodna Burco, labana waxay ka socdaan Berbere, mid gobolka Awdal, midna waa Gabiilay, midna waa Buhoolde, iyo gobolka Sanaago mid ah. Insha allah hadii lanta inoo daayo koobkan wuxuu furmi doonaa 23-ka bisha oo ku beegan Khamiistan, maalinta wiigan lagu jirno maalinta Khamiista. Waxaan leeyahay reer Berbere loo diyaargaroobo, diyaargaroob weyn loo diyaargaroobo. Waxaan kaloo leeyahay marka ciyaaruhu furmaan waxaa la doonayaa inaanu garoonka soo camirno, inaan garoonka loo kala maqnaan si ciyaaraha gobolladana aynu u helo. Waayo haddii tarabuunku naga yaraado oo bulshadu ay soo geli weydo, waxa weeyaan ciyaaraha gobollada weli sheegaynaa. Waxaan leeyahay hal wada yimaado, xaafad xaafada laysu soo abaabulo, inta ciyaaraha socdaan garoonka ayaan galab qura laga maqnaanin, yar iyo weyn, rag iyo dumar, ha laysugu yimaado. Taasina waataa. Halkan waxaan ugu mahadnaqayaa, aad iyo aad ugu mahadnaqayaa
قدي ده ورمرنت يارها قبل كا وآه نمن كمان تقولش على قاري لقو قاري مرة بقى اللي لاو كرن قلبي جاي لان كبر كرن وعلى قدي ده ورمرنت يارها قوليستا قدوميها عيارها فضود ايه قبل كساحل عبد الرساق حاجي دولاني يحوق هيا مصطفى محمد علمي يادا فاتح ايا يقونا كور بحيي دوبها مينتا اي قدوهان كساميين قرون كوكوبادا عكتا اي عبدالله استاد يم بسم الله الرحمن الرحيم نقول راني الله يبا مهاسكاله قلبتا وحان شوقنا قرون كوينا عبدالله استاد يوم مقالة بربرا قارهان قبل كساحل قارهان مقالة بربرا ورنتي مرتي قولون دونا horyaalka horyaalada horyaalada jamhuuriyadda Soomaaliland waxaan u tii galabta garoonka nagu soo booqday wakiil wadaadka gobolka saaxil maxamed abdullahi soo fariistay waa wakiil wadaadka star tv ee gobolka saaxil inta aan uga mahadnaqayo booqashada uu galabta garoonka ku yimi hadii aan ka warbixiyo runtii shaqada garoonka halkay maraysaa runtii gabagabay maraysaa waxaan socday imi ka xaal xaalkii waxaan garoonka diyaar u yahay inuu marti galiyo horyaalka horyaalada jamhuuriyadda Soomaaliland gobol ahaan aad baan ugu diyaar garownay kooxahan waxaan ugu bushaareynaynaa imanaya gobolka saaxil inay runtii iman doonaan magaalada aad looga shaqeeyey runtii oo garoonka aad looga shaqeeyey oo runtii qurux badan oo runtii ku jirtay waqtigii cimiladeedu ay ugu wanaagsanayd oo xilliyada cimil ahaan loogu jecel yahay berbera oo ah magaalo xeebeed ah oo runtii dalxiiskana aad ugu wanaagsan intaas waxa weeyaan warbixinta magaalada bilic ahaan iyo qurux ahaanba runtii aad baa loogu shaqeeyay magaalada aan uga mahadnaqayo shaqadan garoonkan runtii shaqo badan baa laga qabtay oo waxa weeyaan lacag badan baa la geliyay runtii hawshaana waxaa galay maamulka gobolka gudoomiyaha gobolka golaha deegaanka iyo barasaabka gobolka iyo xogaha fulinta dowladda hoose iyo golaha deegaanka oo dhan iyagana halkan u mahadnaqayay dhamaantood waxaan kaloo iyagana halkan uga mahadnaqayaa guddida horumarinta ciyaaraha gobolka saaxil ee uu chairmanka u yahay Cabdiqaadir Xasan Ibraahin Digiro runtii iyaguna kaalin weyn ugu jira ciyaaraha iyo gobolka ciyaaraha wax badan badanna runtii hawshan garoonka dib u habaynta lagu sameeyay qayb weyn ka qaatay qayb bismillaahir rahmaanir rahiim galabta oo aan joogno garoonka weyn ee magaalada Berbera Cabdalla Stadium waxaan joognaa gabagabadii iyo maxay haydeen dayactirkii Cabdalla Stadium iyo u diyaar garowgii maxay haydeen koobkan inagu cusub ee championka lagu iba furayo gobolka saaxil run ahaantii waxaan halkan ka qabanay shaqo ay adag tahay in lagu qabto muddo kooban markii tartanka nolo sheegay shaqadaas oo ay juud iyo awood geliyeen marka la isku geeyo maamulka gobolka iyo maamulka degmada oo kala hoggaaminayaan bara saafka gobolka saaxil iyo gudoomiyaha golaha deegaanka Cabdishakuur iyo dhammaan bahdayn maxay ahayd ciyaaraha aday tahay gudida horumarinta waxa la isku dhaa bahda ciyaaraha la isku dhaa gudida horumarinta yaa anagoo iskaashanayno oo xiriirkii iyo wasaaradiya ayaa la isku dhaa bahda ciyaaraha waxa inu gelinay awood baa la geliyey diyaar garowgii waa lagu guuleystay waa diyaar imika maanta oo ay tahay sabti axad isniinta insha allah waxaan doonaa waa la wareejinayaa waxaan ku wareejinaa wasaaraddii dhalinyaradii ciyaaraha iyo xiriirkii guud haddii ilaahayna gaarsiiyo halkan hadaba waxaan uga mahadnaqayaa un ilaahay baa mahadlay marka hore dhammaan intii isku hawshay inay hawshan inoo qabsoonto oo jeebkooda ka maal geliyey oo maxay ahayday awooddooda dad muujiyey muddada kooban kadiska nagu ahayd ugu horeeyaan maamulka gobolka iyo degmadu aan hore soo sheegay gudida ciyaaraha run ahaantii maanta waxaanu taaganay halka u dambeysay fariin yarun baan halkan ka diray hadii ilaahay naftii daayo dadweynaha reer Berbera run ahaantii waa dad aad iyo aad u wanaagsan oo jecel martida waxa la inaga doonayaa inaan dadka gobolada Soomaaliland ka kala imanaya minbar ilaa galbeed ka imanaya inaynu soo dhaweyno inaanay dareemin inay joogaan maxay haydeen waa inay dareemaan inay joogaan hooyadii Soomaaliland Berbera waxa weeyaan meel lagu soo hirto waa gobolkii xadaarada qof kasta oo yar iyo weyn buu waxaan doonaa insha Allah inay soo dhaweeyaan oo la soo dhaweeyay in dadkaas may qorshuhu wuxuu yahay in maalin la ciyaaro maadaama waqtigu nagu filayay maalinimadii
een habeen horta leerku ku jira garoonka een sidaana u dhicin hadii ciyaartu dib u dhacday in maxay heeday lagu hanbabaro waa diyaar leerku waa diyaar maadaama koob kooban yahay waxay nagu filan waqtiga maalintii ba ay nagu filan in habeenkii la ciyaaro marka een lug qorshaha kuma jirto marka hore waxaan ku salaamayaa maxamed cabdullaahi adiga iyo TV ga Star TV ba waa salaamayaa een mar labaadka hadaan nahay gudida ciyaaraha horumarinta ciyaaraha gobolka runtii muddo kooban ayaanu magacaawnayn oo degreeto heer gobolna lagu magacaabay aniga iyo 8 nin oo kala 9 qofa runtii markaad eegto muddada aanu magacaawnayn iyo waxqabadka aanu qabanay runtii ismalaha waxaan kaloo halkan uga mahadnaqayaa iyagana maamulka gobolka iyo heer degmo adeegyadaanu diyaarinay haddaanu ka wasaarad ahaan iyo ka guddi ahaan iyo heer gobol iyo heer degmo waxaa ka mid ah runtii garoonka wax ka qabyaahi ma jiro uu dhammaystiran yahay insha allah isniintana waanu wareejin doonaa suuliyadii baa u diyaara waxaa u diyaara goobihii caafimaadka waxaa u diyaara goobihii nasashada wax allaalayo wax qabya ka ah garoonkaasi ma jiro isniintana haddii alla ka dhigo isagoo dhammaystiran baanu wareejin doonaa waxaa kale oo ka guddi ahaan annaga noo qorshaysan inaanu garoonkii iyo ee weynaa ee cabdalla stadium uu naga dhammaystiran yahay waxaanu u gudubnaa waxa weeye garoomada kale ee xaafadaha inoogu yaala iyaga laftooda inaanu wax ka qabanno kabacdi markaanu kuwa wax ka qabanno inaanu heer gobol u gudubno degmooyinka ay xukunto gobolka saaxil oo dhammi inaanu iyagana garoomadoodii dayactirkoodii aanu soo ururino hadba sida looga qaban karayana aanu wax uga qabanno waxaan halkan uga mahadnaqayaa isu duwaa dhalinyarada ee ciyaaraha gudoomiyaha xiriirka gudoomiyaha gobolka gudoomiyaha degmada oo dhammaan aanu nahayn tiim weeg wax la yaado ka wada shaqaynaynay iminkana aanay wax allaalayo wax naga qabyahay aanay jirin koobkan inagu cusub ee somaliland ku cusida laga daahfuri doono gobolka saaxil gaar ahaan degmada berberana uu iminka yahay laga daahfuri doonana uu naga diyaar yahay garoonkiisi garoonkan kubadda cagta ee cabdalla stadium ayaa dhowaan la filayaa inay ka furmaan koobka horyaalada kooxaha somaliland kaasoo ay ka qayb qaadan doonaan 12 kooxood oo laga soo xulay gobollada dalka maxamed cabdullaahi soo fadhiistay star tv berbera abka dahab blas iyo casriyeynta adeegyada shirkadda dahab shell macmiil ma ogtahay shirkadda dahab shell ay kuu soo kordhisay applicationka dahab blas oo kuu fududeynaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee e-dahab dahabbay iyo adeegyada shirkadda somtel weliba dahab blas waxaad ugu isticmaali kartaa dal iyo dibadda haddaba sidee ayuu u shaqeynayaa applicationka dahab blas gal app store-ka ama play store-ka mobile-kaaga kadibna raadi dahab blas marka uu kuu soo dago isdiiwaangeli adiga oo raacaya weydiimaha isdiiwaangelinta ugu horeyn ku qor nambarkaaga somtel emailkaaga samaysana password kuu gaara ugu dambeynna geli nambar sireedkaaga e-dahab intaasi kadib caadi ayaad u isticmaali kartaa adeegyada ku jira applicationka dahab blas adiga oo lacag u diri kara qof kale wax ku iibsan kara xawilaad dibadeed samayn kara lacag dhigan kara kalana bixi kara akoonkaaga dahab shiil in ka badan $162 oo caalamka ayaad si toosa xaddi kasta lacag ugu xawili kartaa abka dahab blas shirkado iyo shaqsiyaad intaba adigoo isticmaalaya abka dahab blas waxaad adeega dahabbay lacag ugu diri kartaa kuna maamuli kartaa in ka badan dhowr akoon adeega impesa ee dalka kenya ayaad isagana lacag ugu xawili kartaa xaddi kasta adigoo la socon kara dhammaan dhaqdhaqaaqyadaada maaliyadeed ee e-dahab iyo bankigaaga adeegyada somtel ayaad iyagana ka helaysaa abka dahab blas adigoo dhammaanba xidhmooyinka ku hadalka adeega muraad iyo internetkaba kaga dhex shuban kara xaddi kasta iyo xilli kastaba dahab blas waa koobista adeeg kasta iyo xafidaad fudud mar kasta iyo maalin kastaba ku isticmaal applicationka dahab blas